sideetan iyo toddoba ruux oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qarax ka dhacay X control afgooye ayaa maanta la keenay isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Dadka la dhigay isbitaalka ee dhaawacyada qaba waxaa ka mid ah arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala Muqdisho. 35 ka mid ah dhaawacyada ayaa la geeyay isbitaalka markii baxnaano caafimaad loo sameeyey dib ayaa looga celiyey, halka 52 kalena la jiifiyey isbitaalka. Siduu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee isbitaal Madiina, Dr. Maxamed Yuusuf Xasan, waxa uu muujiyey agaasimaha in dadka dhaawacyada qaba ay ka mid yihiin arday, balse uusan si saxa u sheegin tirada dadka geeriyooday. Dhaawacyada maanta la keenay qaar badan waxa ku xumaaya dhaawac, intii kale waa seexiyey. Ilaa hadda waxaa noo jirto tiro 35 ama dhaawac guud ahaan waxay ahayd 52. waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jeego isbitaalka laftidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo si waxaa mataqaanaa inay sii jirin bukaano oo hadda aan filaynahay kaba adkeydin dibadda loo qaadan ku jiraan. Dhinaciisa duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gaaray isbitaalka ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay yimaadaan isbitaalada ayna bixiyaan gurmad dhiig ah. Dadka Soomaaliyeed inay dhiig ku deegaan bukaanka oo aan muwaadin Soomaaliyeed oo la badbaadi karo uusan dhiig la'aan ugu dhiman magaalada caasimada gudaheed. Marka waxaan halkan aan ku adkaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan isku duubni iyo inay cadowgaan qaab daran oo cadownimadiisu ay tahay inta noolba aan dilo inay isu kaashadaan oo meel magac leh uga soo haraan. Dadan ugu baaqaya wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Boqolaal shacab ayaa gaaray isbitaalka Madiina, kuwaas oo ehlada dadka ku waxyeeloobay qarax maanta ahaa, waxayna ay tagayeen dadkaasi qaybo badan oo ka mid ah waxyaha isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Mahadmo Tawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.